Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asxaabteena ku xiran channel-keena iyo website-keena dugsiga online courses ku soo dhawaada video cusub. Muqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa dhisida website professional ah kaasoo aan isticmaali doono WordPress. Cusiyo farbadan oo noogu yimid ardada wax ka barta channel-ka iyo website-ka dugsiga ayaan u tixgelin doonaa inaan sameeyo website professional ah inaga ka soo bilaabi doono from scratch oo aan wax step aan ka tagi doonin. Video-gan waxaan ku dhisi doonaa website aan ugu talagalnay inay isticmaalaan ICT ama software development company aan ugu talagalnay inuu isticmaalo dhammaan baahiyaha uu u baahan yahay website-kan ama shirkadaas ay u baahan tahay ayaan ku dhisi doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doonto oo aad noqon doonto professional web developer. Aan isla aragno website-ka aan maanta dhiseyno sidii uu eg yahay iyo features-ka uu leeyahay. All right. een website-ka aan maanta dhisi doono wuxuu u egyahay sidatan hadii aan blue fire ka bixino website-ka markii aad dhameysato video-ga aad dhameysato ama aad daawato maxaad heli doontaa maxaad ka faa'iidi doontaa insha Allah ta'ala website-kan aad ku qorax badan ayaan isla dhisi doonaa from scratch ayna ka bilaabayna insha Allah ta'ala halkan saa u jeedid waxaan haysanaa icon-kiin ama logadii ayaan haysanaa inta whatever logadaada ay tahay aad ku dalan doontaa aniga hadii mid taami aan soo sameeyay And sidoo kale halkaan waxaan ku haysanaa menus key, home, about us, blog, e-contact us. Sidoo kale halkaan search icon ayaan ku haysanaa. Halkaan markaa soo degatana waxaa haysataa hero-gii oo background overlay oo color calanka oo kale ah. Sidoo kale halkaan qoraal ayaan ku haystaa sida loo beddelo dhammaan sida loo sameynayo waa isla wareegsan doonaa. Halkaan waxaan ku haynaa another button oo call to action ama line more markii click loo siiyo inuu noo aado about us page sida linkiga loo xiro dhammaan waa arki doonaa. Sidoo kale halkaan markaa imaado waxaan haysanaa some figures aan leenahay su'aalaha hadda markaan page ka dib aan usoo galay halkaan aan imaanay animation iska halkaan u leeyahay inkoo inaan aan ku soo bixiyo waxyaalaha oo animation iska sida loo sameeyo background scan shadow ga hadda saa u jeedid nice color ay u leeyahay marka dul saar icon-kan waxa u jeedaa inuu some animations sameeyna waxyaalaha waa isla arki doonaa insha Allah ta'ala page kaaga ama website kaaga wuxuu ekaan doonaa website professional ah oo adduunyada ama caalamka la jaanqaada insha Allah ta'ala wax badan waad ka faa'iidi doontaa halkaan waxaa haysanaa counter markii aan hadda uu istaagay laakiin haddii aan counter-ka marka sida looga xiro la geynayo intaas oo dhan waa isla wada arki doonaa isagana somehow client iskaaga something inta project iyo asmeesay waxyaalaha aad qabatay aad kusoo bandhigaysaa website-kaaga marka la soo booqdo in dadka aad sii tusin karto waxyaalaha aad horey u sameysay halkaan waa something progress key goals key business ka leedahay something ay qornaysaa waxyaala adiga markaas muhiimka ah aad ku bedelnaysaa halkaan waxa way maxaa ku raada global ka waxyaalaha anaga aan sameeyay professional expert fast and secure features ka leedahay aad ku bedelan kartaa ama company ga aad u sameeyayso website ka ayaad ku bedeli kartaa features ka uu leeyahay ama waxyaalaha uu qabto something testimonials dadka clientiska realka ayaad ku bedelnaysa halkan saa u jeeda hadda markaan dul saaro some animation ayaa ku jira isagana waan wada arki doonaa marka qofka aad website ka u sameeyneysid ama adiga hadii aad sameeyneysid waxa ku bedelan kartaa clientiska realka waxa ay kiraadeen sidoo kale our team saa u jeedin markaan dul geeyo waxa u jeeda some animations oo very cool ah dhammaan waa isla wada arki doonaa insha Allah let's news qoraaladii ama website-ka warbixinadii ugu dambeeyay la soo dhigay somehow asiga animations qurux badan ayaa ku jira waxaan aanu isla arki doonaa insha Allah call to action button ayaa halkan noo yaala isagana waa arki doonaa hoos waxaa haysana footer key oo afar kolomka kooban dhammaan waa arki doonaa sida loo set up gareynaayo page key labaad about us haddii aad aragto about sidaan ayuu simisan yahay something asigana aad ayuu qurux badan yahay halkan waxaa ku bedelan kartaa marka adiga waxaad u baahato markaas somehow dhankaan isagan qabteen again country ayaa ku xiran halkan our team or something okay call to action button blog sin somehow posted ugu dambeeyay sida posting loo qoro sida loo soo dhigo dhammaan waa idin tusi doonaa insha Allah ta'ala again footer key aan haysanaa sidebar kan sida isagana loo habeeyo isla arki doonaa contact us page contact us page waxaan haysanaa map oo weyn oo gudaha noo saaran oo fit ku ah shaashada sidoo kale form yar oo qurux badan oo aan ku qaadan karno dadka email nagu soo diri karaan
iyo halkaan waxa isna liftiga ah qoreen phone keenay iyo email kana galo soo xiriir kara iyo somehow social media icon iska okay in waxaan is doonaa website ka aan sameyn doono saacada soo aadan wa website kan xaljeenay inaan wax badan ka faa'iido doontid ala dhici doontid insha Allah ta'ala waxaan rajaynaya inaad ka heshay website ka sida uu design gareysan yahay iyo sida uu sameysan yahay haka baqin with no skip step ayaan sameyn doonaa website kaasi بإذن الله تعالى أنسيب لنا ويبسايت كينا لسيديس إن شاء الله تعالى alright إن وحان سيقو دقلينا مركا ويبسايت كينا لسيديس أيان سيقو دقلينا مركا إن وحيالها نستعمال دون سهر وشاقني واللوكال ومن بهني دومين نيم أما ويبسايت أما المحكورة هوستين أونلاين إنا إبسنو For now, the man who is in the case of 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 the beginning of the case of the case of the case of the case hadii aad tahay qof wordpress ku shaqeeya ama hore u yaqaanay that's fine online ka ku shaqeeso laakiin waxaan isiim gareynay in aad tahay for the first time in our wordpress qaadanayso okay wordpress aad isticmaasho local ka midka waxyaalo badan ayaa laga dalbanayaa inaad lahaato waxa kamida inaad server haysto server kaasi waxaan isticmaali doonaa exam waa local server ama server isuur gelinaya inaad isticmaalo PHP waa luqad oo programming language oo ay ku dhisan tahay WordPress ka. So marka si aan u isticmaalno WordPress waxaan qasbanahay server kan local ka inaan heysano maadaama aan online joogin. And exam kan hadii aadan heysanin ama sida loo soo dejiyo waxaad tagaysaa Duxi online courses ama Duxi website ka ama YouTube ka gal waxaa jira 10 aan hadda kor ka diyaariyay install an exam on Windows and configuration. Waa muhiim casharkan hadii aadan casharkan soo sameynin ama aadan soo configureynin problemi cilada badan ayaa ku qabsan doono in mana sii socon kartid stack inaad noqoto ayaa laga yaabaa soo waxaan kugu recommend gareynayaa marka inaad videogan soo fiirsato si loo soo dejiyo si loo install gareeyo si loo configureeyo dhammaan halkan aad ka soo arki doontaa een waxyaalaha kale markii aad soo dhameyso marka waxaan imaan doonaa WordPress ayaa tagaysa WordPress download Google hadda ku qorto waa arki doontaa linkiga ugu horeeya oo download ka ayaad ku furaysaa hadii aad sigana arabto inaad si fiican u sii tixraacdo waxa jiray in cashir kale aan ka diyaariyaa dakor oo course aan had kor ka diyaariyo still online ah oo ugu yaraan 75 qof ay ka qayb qaadatay course kaasi oo WordPress aan ku dhisinay saddex website oo professional ah ayaan ku sharxay marka YouTube ka aad ka daawan kartaa sida WordPress loo install gareeyo local ka sidoo kale casharada kala kuurim kan gareeyay waxa kamid ah WordPress basics hadii WordPress ka arabto in basics kiisa iyo waxyaalaha muhiimka inaad marka hore intaadan dhisid galin aad ka fahanto isagana casharkan ayaan ku wargelin gareeyay fornaa marka intaad casharkan ku galin hadii aad beginner tahay saddexdan cashar soo daawo kadib halkaan nagu imow insha Allah halkaan nagala sii socodii kale waxa laga yaabaa in xogaar wareer iyo barnaamij shaqsan ka sidoo kale waxaan isticmaalaynaa free theme ayaan isticmaalaynaa oo lahayo a themes ama aerial themes and theme waa designka websitekaaga sida uu noqonayo insha Allah and theme waa websiteka ama designka websitekaaga sida uu noqonayo fornaa marka waxaan aniga waa la soo degay wordpresska markii wordpress aad la soo degto waxaan tagaynaa marka browserkaaga oo exam aad ku shubato aan install gareysato waxaan sameyn doonaa localhost slash waxaan dhihi doonaa php my admin okay php my admin was in web database am database management oo studio oo loogu talagalay in lagu maamulo mysql oo aad ula shaqeeya php da okay waxa ku soo bixi doonta shaashad noocan ah kalaamka si successful ugu soo shubato waxaan dhihi doonaa new database cusub ayaan sameysan doonaa waxaan dhihi doonaa rams database okay whatever aad u baxsan karto waa okay the only thing aan baahanahay waa rams oo kaliya inaan sameeyo and wada kala jirto oo loogu shubto wordpress ka bitnami waxa la ilaahdaa la isticmaalaa laakiin for now aniga midkaas uma baahni kan ayaa ka advanced san marka hadii aad horey u aragtayna waa isticmaali kartaa joska adiga iska leh okay and markii aad wordpress ka sameysto waxaan ka wadaa database markii aad sameysto waxaan tagaynaa folder key aan ku soo dejinay wordpress ka wordpress kimki ku soo dego asiga waa zip ayuu ku soo degayaa
marka sib ku soo dego waxaan leedahay extract marka aad extract gareyso ama extract here waxaan leedahay extract here extract here marka aad dhahdo halkan ayuu ku extract gareynaya waa kana wordpress waxaan leenahay copy waxay maanaysa sida ayaad imaanaysa ama halka uu ku install gareysan yahay serverkaaga examka waxaa furaysaa folderka exam waxaa sii galaysaa it documents waa root folderka oo wordpresska ama examku isticmaala kadib waxaan dhihi doonaa new folder waxaan baxsan doonaa marka websitekeena magaciis rimes for now websitekaaga waxaa u bixinaysaa adiga taqaan okay waxaan leeyahay control v waxaan rabaa in installation-ka aan sameeyo WordPress-ka markaad in really marka aad online isticmaalaysid wadooyinkan dheer uma baahnid for now maadaama aanan heli karin online ama domain aad ku shaqeyn karin maadaama aan rabo in beginners-ka si fiican ay la qabsadaan waxaan marka hore tusinayaa sida in oo local-ka ay ugu shaqeysan lahaayeen kadibna hadhowdii macaamiisha ay u sameynayaan maayaga hadday sameysan doonaan ay online-ka ugu guuri doonaan insha Allah 10 badan oo online-ka sida loogu shaqeeyo sida loo isticmaalo domainada hosting-ka barnaamijyada oo dhan waan soo wadaa insha Allah next week-is ayaan barnaamijyada xoog saari doonaa for now laakiin waxaan rabaa inaan isla kacno waxaan diidanayaa inaan kor ka soo dhaco oo laygu wareero oo ila socdo marka waxaan rabaa akhyaarta ku cusub barnaamijka inay ila socdaan oo ila jaan qaadaan si waxaan ku raadaa ay arintu balanced u noqoto okay een markii aad ku install gareyso ama aad paste tirahdo sometime ayuu qaadanaya laba arin ma sameyn karnay laakiin for now hadba ku jirnaa kadiida ku sii socda arin ayaan iloobay oo ka fudud sidaan aan sameyno laakiin oo aan sameynay malahan waa idin sii sheegi doonaa arinkaasi laba wadaan hadda laba arin aan sameynaynaa aan ku khasbanaa marka hal arin anagoo sameyn karnay no matter waxyaala kale meelaha kale anagu faa'iideysan doono insha allah markii wordpress aad ku shabato waxaan leenahay control a control x rimes banaanka dhigsi waxaan rabaa wordpresska markii folderkan la imaada dhu folder ahaan aan soo access garayn doonaa wordpress folderkii marka waxaan sameynaynaa say keligiis delete okay intaas sidaa ku reeb so marka HD documents-ka markii aad furto folder-kan rimes ayaa ku jira okay so marka waxaan tagi doonaa browser-ka aan tagi doonaa waxaan dhigi doonaa browser-ka okay website-ka aan sameeyno waa noocan halkaan imanaya waxaa leeyahay localhost / waxaan dhigi doonaa folder-ka magaca aan soo bixiyay tusaalean rimes ayaan soo bixiyay enter aan dhigi doonaa okay inta marka aad automatic waxa kugu xiraya in wordpress installation ka ayuu kugu xiraya wordpress installation kaas ayaa marka automatic u sameyn doona hadii ilaahay karaan noqdo okay saa u jeedid marka luqadda aad ku shaqeynaysa dooranaysa for now english ayaan ku shaqeynaynaa continue so waxa laga rabaa intaadan bilaabin kor waxa laga rabaa some information database name kaaga database username kaaga database password kaaga database host kaaga wana sheegta iyo table prefix inta badiyaar ay ino yihiin let's go and database kan waxa soo bixinay rimes saa u jeedin wordpress database name ayaa laga rabaa rimes username ka by default aniga ma sameynay laakiin automatic bsb ma admin wuxuu leeyahay root user lahaa password kana waa null by default wax ma laha macnaha kana waa localhost waa ka dhaafi kartaa sidii iskuda kana wb prefix table walba oo database ka lagu xareynayo waxaa laga hormarin doonaa wb ayaa laga hormarin doonaa kadib waxaan dhihi doonaa submit kadib waxaan dhihi run the installation okay waxaan sameynaa marka site title waxa waa meeshan hadda saa u jeedo website-kan oo kale themes awesome wordpress ayaa ku qoran hadhowdi marka website-kaaga maxaa kasoo bixi doona waxaan dhihi doonaa rimes technology okay username kaaga whatever aad ka dhiganaysid hide password kaaga verweg ayuu leeyay confirm email kaaga waxaan dhihi doonaa okay def
courage can well excuse me no, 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 install WordPress. Okay, sometime I don't know, about 1 to 1.5 minutes. Okay, good. Wow, install great. WordPress has been installed. Thank you and enjoy. Okay, login alenay password ka akso digatay user ka gal kan gili. Okay. Very good. Okay. For the first time, marku ugu horeysa aad soo gasho website ka ama WordPress ka halkaan waxa jira WordPress dashboard. Dashboard kan marka waa halkii aad ka maamuli lahayd WordPress ka back endiga WordPress ka ga wad su'aalaha macna website ka meesha aad ka maamuli lahayd. Wax walba website ka ku saabsan halkaan aad ka bedelaysa. Okay, marku ugu horeysa marka menus kan ay ku soo bixi doono waa iska qarin kartaa waxa dhig kartaa screen options. Waxaa ka qaadi kartaa jega waxyaalahan oo dhan waa iska qaadi kartaa okay san sameyn kartaa no matter and waxyaalahan waxaan ku sharxay WordPress basics ka 10kii aan sheegayay 10kan WordPress basics kan aan ku recommend gareynay 6 daqiiqo waxa ku soo koobaysa dhammaan shaashadan maxaa lagu qabtaa maxay yihiin waxyaalahan oo dhan halkaas ayaan si fiican ugu sharxay hadda waqti kale ma sii gelin karo waxaan sameynayaa marka waa kasi soconaya halkaas hadii aad ku cusub tahay WordPress halkaas aan ku ring banigreen hadii hore aad u daawateena fallaahi alxamdu hore aad u socona marka waxa ugu horeeya sameynaa waxa tahay waxaan tagay appearance okay plugins installed plugins aan lahayn waxyaalaha plugins ka hadii ugu jiraan iska tiri doona waxaan saari doonaa check bulk action delete dhammaan kuwada qabo okay and sidoo kale waxaan tirayaa pages-ka aan wadaysto waxaan rabaa nadiif inaa ahaado kadib all checks are oops bulk action move to trash apply okay sidoo kale waxaan tagaynaa posts isagana waxaan leenahay hello world clear ku jirto trash jag uma baahnayn sidiisa trash aan ku dhigi karin okay marka intaas sameyso marka waxaan tagi doonaa themekii aan isticmaal lahayn ayaan la soo deganaa theme automatically ama basically waxaan dhaanay waa ahaa uu pagekaaga uu noqonayo macnaa websitekaaga si soo muuqanayo ayaa themeka uu nuu qaabilsan yahay okay waxaan tagi doonaa marka websitekan ee themes ayaan tagi doonaa halkaan u deg waxayaan dhowr theme Airi Pro iyo Airi caadi ah midka free ayaan isticmaalaynaa midka waa premium waa $59 laakiin hadda uma rabno dhammaan waxaan rabnaa wax free inaan isticmaalno marka kanaan ku dhufanayaa few theme aan leeyahay okay few theme markaad dhahdo dhowr demo ayuu wataa marka sidoo kale wuxuu leeyahay wuxuu support garaynayaa Elementor waa page builder waa arki doonaa waa page builder of very powerful page builder waa aad ayuu in u yahay powerful soo marka waa arki doonaa waxaan leeyahay download no thank you I wasn't download the file kadibna waxaan leedahay start download soo degi amka ku soo dego waxaa tagi doontaa marka WordPress kan ugu celiya kan minimize kale waxaan tagi doonaa appearance waxaan tagi doonaa themes hadda for now saddexdan theme ayaan haysanaa oo WordPress ka uu ku yimaado waxaan leeyahay add new upload theme choose file okay kuwan waa themes ka WordPress ka ay ku yimaadaan oo free-ga soo marka adiga waa isticmaali kartaa laakiin for now midkan banaanka aan isticmaali doono waxaan leenahay downloads compressed alright okay waxaan leeni doonaa marka open that install now theme key uu noo install gareynaya okay installing theme okay kadib waxaan leenahay soo dhameystiro waxaan leenahay activate the minis waxa waa website ka hadda theme kale oo default ah saarna ka qaad midkan u bedel okay for now hadii aan booqdo website keyga website waxaan ku booqanayaa localhost magac aan u bixiyay wuxuu ahaa rams okay website ka hadda booqdo looks like this okay dummy
waa website aan waxba ku qornayn ogay laakiin waan dhisi doonaa qurux ayaan ka soo saari doonaa laakiin for now sidan ayuu noo yahay een waxaan ku laawnaynaa manage themes automatic waxa ku leeyahay this theme recommended the following plugins plugins oo recommended ayaa jira oo loogu talagalay inay ku isticmaalaan rig plugin is a software like software okay mobile guys software ayaa ku jira application ka su'aalaha ta Facebook waxa loo qabilsan yahay ee YouTube waxa loo ku fiirsta application ka and Twitter somehow marka something like this why application aku shumanaysid oo hall gaar ah ku qabanaa so marka contact form waxa loo talagalay contact form ki aan in marka hore fiirnay oo qofka uu email kuu soo diri karo kuu soo xiriiri karo and demo and content importer kan waa muhiim waa demoyin oo diyaarsan ajir on soo gashan doono mail chat for WordPress theme options so marka waxaan leenahay begin installing plugins the man marka waxaan saarnaa check bulk action for halada install apply it takes 2 minutes I think to okay shan black and white kan ku waad waa da process ki soo da so and basically marka theme ka iyo plugins ka aan ugu dhexbireen theme ku waa qaabka website ka uu muuqanayo plugin kana waa some an application oo kale oo lagu shubaayo in WordPress ama website ka kadibna hoola gaar ku qabanayo in Elementor ayaan rabaa inaan si fiican ugu hadlo Elementor waa page builder page builder waxay tahay in website kaaga aad dhisto with no code skill in as drag and drop aso jiido aso dhigto soo geli soo dhig illa website kaaga uu ka noqdo professional website very powerful one door page builder sa jirto oo lagu talagalay in lagu dhiso website websites ka WordPress ka laakiin for Elementor waa nooc ugu fiican as leeyahay my opinion in marka loo eego aqyarta kale inkastoo mid hadda breezy lahay uu soo baxayo aad asigana powerful ah casharada soo aadna asigana aan soo qaadan doona inshaallah aan isticmaal doona aad ayuu asigana isu cajibiyay laakiin for now waxaan isticmaal doona Elementor Elementor waa simple waa fudud yahay sidoo kale waa la macaamil karaayo in dibaato fara badan ma wato okay mid ku dambeeyo wuxuu leeyahay installing plugin theme okay waxaan waa iska warning okay what do me all installation have been completed okay return to required plugins okay kadib waxa laga rabaa marka plugin jag will start activate gray okay apply activate gray okay dhamaan waa active gray marka waxa leena return to the dashboard okay and waxaan waa okay marka now waxaan diyaar u nahay marka website keenay inaad dhisno import aan soo dhahno demada aan u baahanahay demo waa tusaale aan macna tusmo Somali ga shaqadan okay waxaan tagayna marka appearance waxaan tagayna import demo data okay waxaan haysana shan tan website ayaan haysana midki adiga kula fiican waa soo gashan kartaa okay preview daan dhaw kan sidoo kale kan hadda preview dhaw kan hadaan dhaw preview waa diyaarsiin macna okay preview daan dhaw and waa complete website waa soo gashanaysa bis waxa bedela doonta sida adiga waxa u rabtid okay let's see beautiful for that awesome okay really unbelievable okay so makana aan ma li jiray okay so marka midka arabtid waa qaadan kartaa laakiin for now waxaan qaadan doonaa midkan ayaan qaadan doonaa oo hadda aan isticmaalayo okay midka isticmaal doonaa waxaan leeyahay marka midkan import leeyahay yes importing please wait sometime ayuu qaadanayaa okay actually it's there was easy in website as samaysato ama website dad samayso dad ku shaqaysto freelancer ahaan
really waqti iyo uma baahna iyo time far badan before many years ago hadda marka loo fiiriyo sanadii hore aad ay u dhibaneed website marka la sameeyay waxa baahnaan jirtay waqti far badan iyo time ee design key in code key ramshada sanan isku keen key waxaana sanan time far badan ay u baahnaan jirtay for now wixiinan waa simple marka loo fiiriyo wordpress WordPress waxwal wuxuu ka dhigay easy waxwal wuxuu ka dhigay fudud suuq tartan far badan ka furan oo WordPress ka xagiisa themes ka iyo plugins ka deynayeen soo marka kusoo dhaw noloshaan ama adduunyadan tartan ka qayb ka qaado oo ka mid noqdo dadka ku tartamaya inay WordPress ka ay wax fiican ka sameeyaan oo ay maxaa kuna waxaan ku shukriyaa insha Allah ta'ala in hadii aad u baahato waxaad ka mid noqon kartaa developers-ka dadka sameeya themes-ka hadii aad tahay ku fiican dhanka iyo front end-ka in wax kaliya u baahan waxa waa inaad lahaato skills-ka PHP-ga iyo sidoo kale in bootstrap inaad taqaano arintaas waxay ka caawinaysaa marka inaad themes premium ah oo dadka isticmaali karaan aad u soo saarto in salaaya marka Janice for my opinion. Okay, that's all done. Okay, wow, the me had daddy. I'm feeling a website can and refresh on a market. See, wow, unbelievable. Okay, let's see. Website beautiful the master and this aan ku dhaaftay xataa wax oo ka halaabay mala laakiin baahidaada ay ku dabaqaysaa okay let's see waxaan amarka wax bedelayna waxa ka dhigayna qaabka anaga u rabnaa ayaan ka dhigayna warbixinada anaga aan rabnaa ayaan ka dhigayna sawiradan si loo bedelaa kalarada buttonadan waxaan si loo design gareyna waxa samayn doona elementor aan isticmaal doona let's go ahead marka elementor aan la jaan qaadno website markaas aan u furno waxaan leenahay edit was elementor okay intaan elementor ugu gudbin intaan elementor ugu gudbin waxa sameyn doona maxaa ku raada menus ki aan sahi doona marka hore so waxaan leen refresh elementor hayi dambe waxaan tagi doona customize appearance for kadibna waxaan tagi doonta customize okay customize marka furto waxaan bedeli doonaa marka loogadii qoraalkii theme-kii barnaamijkaas oo dhan waxyaalahaas bedelidayna garabaan waxa ugu horeeya marka website sidaan u yahay waxaan dhigi doonaa header-ka bilow qaybta hore sare menus-ka marka afartan nooc jirto tusaalaan basic 2 hadii aad fiiriso menus-ka waxa kor saaran sida uu muuqanayo okay qaabkan uu muuqanayaa basic 4 hadii aan fiirino isagana sidaan u muuqanaya basic 1 inside okay oo ku dhex jira basic 2 outside that means in okay in menu uu ka koray sawirka ayaan la jeeda okay any for now sidaan ayaan ku heysta oo sidaan inuu noqdo ayaan raba sidaan ha ahaado and menu width waxaan rabaa marka in contain it ahaato the reason why hadii page ka uu noqdo computer weyn lagu furto sal aan marab in dhinaca ku dhigto marab inay meeshaan ay hada aan u baahanahay okay sticky menu waxa waa hadii scroll la dhaho ma joogi sa menu su'aal raacina marka waxaan leenahay sticky menu in hal raacdo oo sal macna waxa ka wada ha istaagsanaato menu ha taagnaado inta kala hal scroll ha la wado hadii aan dirno waxa marka dhibaato noqonaysa qofka inuu gadaal u laabto and sidoo kale disable hidden surge icon kan na disable saari karno ina furi karno for now doon muuqda markaan disable lahay waxa u jeeda inuu soo sabxay soo marka waxaas leeyahay xogaar uu qurxoon yahay marka sidiis ku sii daaha qarin intaas marka hidden access ayaan ugu baxayaa and waxa leeyahay publish okay gadaal u sii bax waxaan tagayaa typography waxa waa qoraalka sidee u rabtaa hadda quick sand saaran whatever qoraal ka hartaa dhigi kartaa heading-ka body-ga sidoo kale waa isku waxaan leenahay work sans soo marka waa 600 ka badan oo qoro faraha ku jirto su'aalaha hadaan diyaan doono
let's see. Okay. Wait, so this show me. Halkan soo marka waxaan leeyahay aniga waxaan iskiisida waxa ku raada adiga hadii dooqaaga ay tahay inaad bedeshana waa arinteeda waxa samaysan kartaa wax dibaad ma jiro font size bodygas rubta site title ka soo dan ila forna waxaan leeyahay aniga okay way wax in lagu daro ma fiicna sida ku sida hadii aad rabto adigana waad bedelan kartaa dooqaaga ama qofka aad u sameeyso website ay ku xiran doonta colors general color ka aniga had kana noo daran blue gan waxa samaysan karnaa another color or something like this cagaarka oo kala color walba aragno in sidaan uu noo ahaado publish okay and header ka colorada header ka stick markuu noqdo ma waxa karta markii background ka something sub menu background ka say urubta sub menu items color code waa noocay site description ku waa nooc ee sticky waa nooc ee site title soo marka waxaan color waxa waye waxa ku xiran tahay marka waqti gaar ah marka xilligaasi sas iga dhig saan iga dhig adiga marka waxna doonta sida aniga for now aad ayaan ugu qanacsanahay sida hadda u sameysan yahay wax ma ka bedelay and blog ka sii soconaya oo bani footer footer hadda waxaan hadii aan fiirin qaybta hoose markaa waxaan iska dhiseynaa footerka iyo header-kan fariisinaa kadib aan xad soo laabo doona had footerka 4 kolom ayuu leeyahay hadii aad 3 doorato 3 kolom aan laga dhigi doona waxaan meesha laga bixi doona contact us and hadii aad hal hal lagu soo reebi doona soo markaa waxaan leeyahay waxa ku qurxoon tahay inuu ahaado 4 inuu ahaado ay ku qurxoon tahay okay 4 inuu ahaado ay ku qurxoon tahay wa muhiim asla okay sidan ku aado and sidoo kale blog site identity okay site identity waxa waye site kaaga ID gis oo kala salaan logo hada aerial ka saaran remove alaynay logadaada soo gashan doonta waxaan leeyahay select file okay WordPress editing ila website logo rams dani damian soo sameeyay okay select halay crop halay crop image okay for now saa u jeedid ila had adi qurux badan tahay and kan site title ka dawa u jeedaan error in another website waxyaalaha ku qorqoran marka wa tirayna halaynay best tech company ever okay and site icon ku hawaye and icon ka dimension x ama no saaran calaamadiis waxaan raamay website keen calaamadiis inay noqoto select mid kan iska soo qaadana waxa ku aadina marka intan okay think it's okay sidaan oo kale ku soo bixi doonaa ankan saa u jeedid okay hadda waa naga baxay exam wuxuu noqday logadeen ay u noqday okay and sidoo kale background image man menus kan gadaala ka sameyn doona dhankaasi okay widget okay problem aan haysto saa u jeedid markii aan scroll jeedo logada seen qaneysa ka scroll jeedo saa u jeedid logada aad ii weeraneysa okay marka wax sameyn doona css and diary jiro wax yar hala soo wada koobiyeen adigana qaybta hoose description ka soo dhigi doona additional css for isa dhankaan hoose qaybta hoose tag based code waxyaalaha aan ku sameeyo wax kamida in markii sticky oo aan dhaho scroll inay sidaad u tagnaato ahaato boqolkiiba boqol ay ahaato sidoo kale waxaan bedelay in ay logoyinkan ama menus ka noqdaan uppercase ay noqdaan akana text transform ninka css u bilaaban yahay uppercase ka dhig uppercase waa joogjoogan qoraalkan sidoo kale font size kan 20 pixels ka dhig okay intaas ayaan ku soo kordhiyay iyo mid kaano ah image inaan ka dhigay max width kiisa 100x100 okay intaas waa ninka css u bilaaban hadii css ibrahim shaas aan ka warheynina sidii isku daa ku koobiso no don't worry as you see what it in kadib maxaa la publish
think many when other you go and has lay okay hal mid anaga dhiman and mid anaga dhiman waxay tahay in menu hadda u baahan aan ku soo dari karno hadda soo samaysan yahay fiiri about us blog contact us e home ayu samaysan yahay waxaan rabaa marka home about blog e contact something no sis who add another waxaan tagi doonaa and dashboard tag hatay tag appearance hatay doonaa menus marka menus tagta marka meeshaan imaaneena waxaan leenahay primary menu sir okay meeshaan saw jid primary menu alay waxaan sameey doonaa marka okay footer ka i dooran menu either select leave okay sidaan u sameeyay waxaan leenahay marka primary menu menu marka primary waxa la wadaa inuu midka oo primary ga ah inuu aha save menu haddii aad fiirso website ka aan dib u booqan control r haddii aan dhaho you say okay demadi waa kan visit the site okay you can see home about us blog e contact us page kadibna logadii halkan ayaynu saarantahay waxaan leeyahay I think and menu can add ayuu u qurux badan yahay you can do whatever you want marka waxaan leeyahay aniga intaan oo igu filan tahay soo marka hal mid aan ku daro haddii aan u baahdo menu cusub maxaan sameynayaa su'aalahan waxaan u baahday somehow home about blog e contact adiga menu kale u baahantay su'aalahan mashan blog news okay waxay u soo dhacayaan about okay waxaan iska bixin doonaa waxaan dhigi doonaa page cusub aan sameyn doonaa xalay pages waxaan leenahay add new page meel gooni aan ku furaasi aan halkan isaga luminin taarifid meesha waa ku dhifi kartaa waxaan leeyahay titleka page-ka waxaan dhigi doonaa test okay wax kale u waaya aan dhaho okay halkaana imaanaa markaa refresh aan dhigi doonaa pages-ka ay kusoo darsami doonaa saa ujeedid test waa kusoo darsamay waxaan leeyahay add to menu add menu marka waa kana haddii aad rabto marka menus inay hoos imaadaan su'aalahan home inuu wax kale hoos imaado sidaan ay yeelaysaa sub menu uu noqonaa sub menus ii noqonaa haddaad rabin sidaan ku aado testigi haddaan fiirino sub menus siduu kusoo bixi doonaa haddii doonaan refresh can see markaan dul saaro homeka wuxuu leeyahay another sub menu leeyahay oo about us lie so marka haddii aad rabto marka in aad sidaas u dow dhig sidaas ay sameyn doonta for now ma rabo and sidoo kale testigaana hadda uma baahni waa ujeeda hadda inaan soo bandhigay testiga waa kana soo marka haddii aad u baahato another page ama activity ama something sidaas ay sameyn doonta remove leh hadda for now safe adii doonaa now marka waa kasii soconaya menu-ga waxaan is leeyahay meesha ugu fiicaned ayaan joognaa waa okay hadda beautiful waxaan rabaa marka sawirkan qoraalka inaan bedelo sidaan sameynaya waxaan tagi doonaa edit with elementor okay elementor it is powerful page builder and aan taagsanahay god it okay symbolka uu yahay ila fiiriya wax kale ma sameynaa waxaan dhihi doonaa halkan inaan ku dhufan doontaa okay got it halkan markaa kudhufto waxaa lagu sii doonaa marka in description buuxa oo ku saabsan columnkan ama rogan aa lagu sii doonaa kadib halkan imow style soo jeeda hadda waxuu leeyahay sawirkan ayuu leeyahay soo kale background color uu leeyahay normal ayuu leeyahay so waxaan aadayaa pixels waxaa keelaysaa sawiro free ah oo stock aad u qurux badan anything aad u baahan tahay aad keelaysaa sawirka noocaad u baahan tahay qoraysaa su'aalahan technology okay whatever marka nooca website-ka aad rabto ama nooca sawirka aad rabto aad qoranaysaa dhammaan marka waa heli doontaa waa free aad ayayna u yihiin high quality so now aniga mar hore ayaan soo degsaday sawirkan ayaan haystaa
سيدان سوكشن اي امركا حانتي هالكان اوبس هالكان ايمان اوكي بس يس هالكان ايمان امركا حاليا جينز اما جوز ابلود فايل سلكت فايل اوكي ايميجيس كان اي انسو ديك سدي ادي انا ميتكي كون عليه وعلى سو دي كرتا اما ميتكي مركز باهيدا دي اتحايا لسو دي كرتا انسرت ميديا For now, sabirki waa imaaday qoraalkiina waa okay. Hadda waxaan dareemayaa marka in qoraalkan aan loo jeedin. Background waa cadaan, qoraalkuna waa cadaan. So waxaan leeyahay background waxa ka dhigtaa okay. Waxaan tiraa delete aan leeyahay kan, okay? I'm sorry. Waxaan sameyn doonaa kan waa iska delete gareyn doonaa. Marka sawir masaray waxaan isticmaalaa background overlay isticmaalaa overlay waxa waa in sawir iyo color aan iska soo dalmoojiyo aan u baahnaay marka sawirka halkaan masaray waxaan saari doonaa background overlay ayaan saari doonaa sawirka background overlay ayaan waxa la yahay use image sawirka hadii soo saar markii mid kore sorry ma mawo talagna for now waxa u jeeda hada sawirki waa dul saaran yahay in maxa ku raadaa waxaana ii saaran color background oo qurux badan waxaan buluugan ma bedeli kartaa waxa dhigi kartaa whatever aad u baahato can see okay whatever color aad u baahato ka dhigi kartaa waa adiga iyo dooqaaga so asley I think qoraalka noo akhri kara sawirka noo loo jeeda okay marka nooca sawir waxa leeyahay background overlay qaybtan background ku sawir aad saarnaysa bis qaybtan overlay ga marka waxa u bedelnaysa sawir aad u bedelnaysa so marka for now aad ayuu qurux badan yahay dad fiiriso in qoraalkan si ku bedelaya kaliya siinaya halkan emo whatever aad rabto ku qor create website something wax aad samay create best oops best ICT tech best ICT tech for your business okay kana sido kale saasad u bedeli kartaa oo kana tirsa create for your website create a website business hayran qurxina business okay create a business website ano okay create a business website for your website so marka ujeedadu waxa ay inaan bedeli karo sinaa inta soo en waxa la kala aan bedeli karo xakamida button kan si aan kaliya siinaysa halkan ay ku soo bixi doonaa hadda waxa ku soo qoran project pro waxaan leenahay lean more okay waxaan rabaa marka ready set inaan sameeyo waxaan tagi doonaa style waxaan leeyahay doonaa badin border radius aad waa 2 waxaan ka dhigtaa somehow 10 okay okay 10 will you see your time 15 okay very good 20 so no kana okay very good 20 ga add ugu sta okay radius qurux badan oo noqday so marka waxa yala kala u jeedo xakamida markaan saaro in mouse ka hover ka color cadaan ayuu sameeyaa inta way meeshaasi style button ga aan ku laabaneena and style okay advanced no content button okay and intan soo laab doona wax sameynaya button kan hadii lagu dhufto into aada meeshan link ya ugu qoraysa qaybta button kan waxa leedahay su'aalan in kan taabo meeqshay jirto waxa leeyahay about our speech okay about our speech aadan leena localhost rhymes about us I doona okay style ka laabta marka and waa kana marka batanka hada markaan click sii meeshaan waa hover kan waa normal kan waa hover marka waxa leeyahay hover ka tag text color waxa ka dhigtaa hada markaan dulgeysaa u jeedid waa blue text color waxa ka dhigtaa something another something su'aalan waxa ka dhigtaa nooc aan ka dhig background ka okay saa u jeedid markaa duu isbedelay and background ka sii urubtaa duu cadaan waxa ka dhigtaa something like this okay let's see marka dulgey soo marka waxaan ku tusinayaa marka in wax walba aad bedeli karto saarta ka dhigi karto okay inta sayo u soconaya kan waa okay qoraalkan waxaan rabaa markan inaan u soo jeesto animation kan sida loo sameeyaa kan hadu saa u jeedid
هو رأيي ليه ما كان دول جيو كلر كلو ليه هاي سدي أبدل سؤال عن كلر كأي مكان عن كلر كلو بعنا كل جا سين إسا أيكون كده دام بعدين وبدل كرتا حكوا بدل كرتا أيكون كلت سؤال عن something code كانوا كلا حكوا بدش تو insert سأو جديد وكذا and سدوا كلا اللينك يا كحري كرتا هدي كل جا سين تو هذا and style إما ومركا حتى سأو جديد one normal Hoover kan tagen amarka Hoover ku waxa markay aan dul geeyo maxaa dhacayo okay Hoover marka saan u sameeyo maxaa dhacay icon kiya juga okay advanced nagi waxa tagta border okay had marka in Hoover aan tago marka waxa leeyahay hada color kiis waa maxay waxa leeyahay border type hada waxa ka dhigta dotted sawjid soo noqdo dot af wash سيدو كلا حديك را غروف ساو جيديد okay somehow وحان روا مركا وحيالا كلام بدلا وحكمد background هوفر مركي او كليك لسي سوالا مركي هوفر the background كيس وا blue واكنا تانك بدلا وحاسميك را something كليك ساو جيديد مركا دول سارو بدلا عندي كرا وحان كلو ديه كرا and hoover kuwa okay marki aad dul geyso oops okay markaasan okay good marka aan sidoo kale border kan wuxuu haya marka waa border kad inta uu ku sameeyay waxa dhigi kara shadow sameey markii okay hoover ka aan shadow sameeynaa hoover ka waxaan dhigi kara groove ka dhig dashed marka saa u jeedid dash oo wada fuulay marka hoover-ka saado si fiican u markii sababtoo ah kana naga qarinayo laakiin dash ayu saaray dot double saa u jeedid laba xabo oo dul saaray and shadow waa kana sagana horizontal ka su'aalaha shadow marka saa dhaado saa u jeedid madow ayu aad u saaray waxa marka lehena normal u celi okay lifty okay somehow one ka shadow yaru leeyahay waa ku sii dadari kartaa marka blur ah ku sii dadari kartaa marka sidaan loo in saa u jeedid color kaasi ayu sameyn kara in border radius ku dari kartaa su'aalahan markii mouse kala saaro inuu radius ka noqdo saa u jeedid wuxuu noqday triangle waa ka soo baxay in corner ayu sida ID card ka kala ayu soo baxay een marka whatever aad u baahato waad bedeli kartaa lixdan xabada midkii kalarkii ku qanci kalara kala u bedeli kartaa somehow waan sameyn kartaa een waa adiga ii dooqa marka intaas aan kaga soconaya waxaan rabaa dhankan icon een counter kan su'aalaha 90 aan dan bedelo waxaan ka dhigi karaa su'aalaha 80 boqol sama waxa aad gaarsiin marka uu tirinaya ilaa wuxuu gaaraya 80 soo marka waxaa lagu talgalay projectyada aad sameysay hore maxaa qabatay meeqa client ayaa leedahay awaadis aad leedahay hadii aad something marka waxyaalo business ka qusay ama qofka aad u sameeyneys website ka waxyaalo qusay aad gelinaysa kan waa okay sawirkan da bedelaysid waxa leedahay okay halkan ku dhufanaysa rogan ku dhufanayna style leedahay can see sawirkan soo qaadi karta another image ay ku bedeli karta something kan oo kale insert media saw jidid waa bedeli qoraalkan waa bedeli karta sida si fudud halkan uu kaaga soo bixi doona in button kan sidoo kale sagan waa bedeli karnaa sida aad soo bedelayney kan marka sawirkan gadaal saaran sagan waxa ku dhufanayna halkan oo edit section ay qoran tahay style aad tagaysa sawirkan bedelan leena amerika xalleena su'aal ahaan wax ku bedeshaa sawirkan ku bedel pixel inta gashaa sawir qoon ciig soo qaadi kartaa okay no matter soo marka qoraalkan waa bedeli kartaa kan waa bedeli kartaa kan waa bedeli kartaa san okay aniga aan waxslayay waa okay testimonial and clients kaaga maxa ka dhayn waa qabaneysa meeshan qof client ya real ka hadalkiisa dhigaysa sawirkiisa soo dhigaysa title kiisa waa kana qofka magaciisa su'aalanaada waxa bixi kartaa in saw jeedid waan bedelay okay waa bedeli sidoo kale title kiisa waxaan dhigi kartaa software software developer aad dhigi kartaa whatever adiga
in circle link ya ugu xiri karta macnaa su'aal markay click la siiyo website kiisa ama qofkaas meel oo asiga xogtiisa laga heli karo hadii ay jirto ina ku sii xirto team oo kale sidoo kale in sawirada marka bedelay salaad kanaan bedeli doona qofka click kan maaha markaan waxaan rabaa box inaa bedelo boxka aan bedel rataa click siinaa samayn waxaan rabaa sawirka inaa bedelo edit image aan layaa kanaan dooranaa choose image upload file select file waxaan tagi doonaa desktop ka uu saarayaan filaya sawirka okay news website layaa cover kanu aha open okay ma okay good kanana circle ka soo dhigtay sawir circle inta soo diyaarsad ayaad soo qaadan kartaa okay open I think insert media very good okay magaca ma bedeli kartaa halkaan waxaad dhigi kartaa mc dev linkiga uu leeyahay tusaan http s https /dixie.com something like that okay I'll can marka okay inta soo qor sida kala kan code for co-founder hadii karta ceo founder dixie okay whatever that means halba bedeli karta kan okay ada facebook iyo twitter kan active bis click si seo active graceman click si so marka waa ku dhufaneysa facebook afureysa linki facebook of ka sa ku si bas kareneysa inta twitter ka sidoo kale saman hasleeyahay twitter okay let's news warbixinada ugu dambeeyay kuwaato okay hasleeyahay waa okay update waxaa noo booqataa marka website keena hadda siduu egyahay aan view dhahno ama aan caadi halkan ugu booqdo ama inta aan dhaho visit the site website keena siduu u muuqdo ayaan rabaa inaan hadda ogaado very good masha allah saa ujeedada logada yahay sana website keeni qoraal qurux badan kalar qurux badan sawir qurux badan halbigi ujeedad saa ujeedisha waxa ali aan sameeyna shadowgi iyo boxki iyo waa ku dabaqmeen aniga si fiican u jeedin waxaan noo saarnaa circle-ki wixii aan xanaaga qarinay elementor ka items kiisa wa admins wax walba aad ugu baahato ka sameyn kartaa macnaha saa ujeed counter-ski waa socdaan something sabirka bedelna ujeeda sabirki kale soo kale testimonials mc dev waa soo bedelnay website kaaga real waa macna sawirkan oo jeeda si founder facebook iyo barnaamijyada wixii dhan waa okay and post skin waa okay hasleeyahay I think it is very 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 how beautiful way and xarjeenayna wax badan aad ka faa'ideen aad hadda kadib noqdoontaan wordpress ku shaqeysta magaalada baahi fara badan ay ka jirto wordpress xakiisa iyo website sida soo waa ka faa'iideysan kartaa waxaan galaya marka qaybtan about as page ka ayaanu gudbayaa homeku waa kasii soconaya about waxaas leeyahay waa okay wax laga sii bedelaya malahan qoraalkii wixii waa okay as leeyahay wuxuu baahan yahay bis in active laga dhigo kuwan in la active garee ayuu baahan yahay kuwan waxaa ku active gareynaysa oo keliya waxaa leedahay edit with elementor edit with elementor bis galaxy okay waxa kale nagaan baahan inaa galaxy soo baahan bis soo active gareys ma kadibna ugu xir sawirkan aan bedelo oops like use image soo qaad okay very good hadii doona update okay dib aan booqdo marka
about us. Okay, mashallah. About us kan galo. So who we are, our mission, our vision, our values. Dadka aad u sameeyay website kul bixinada way ka rabi doonaan. Kumanaan jeer arkay. No soo qoraal u dhidona information ay ku soo diraan laga yaabo Excel ee aan leh document diyaar san kadi waxa lagu dhidona no soo qoranay vision keen mission keen no soo qor waa adduudi markaa ku bixinaysa kaliya counter ka kana our teams our jidda do active social media let's talk about your project okay somehow okay asalaya it's better blog aan fiirino okay blog waa warbixinada sida waxaan ku raadinayaa postiga waa sida posti loo dhigaa tagno customize okay waxaan tagaynaa dashboard waxaan tagaysaa postis waxaan leedahay add new post kadib waxaad saaraynaysaa title waxaan leedahay creating wordpress theme for first time creating WordPress website for the first time. Okay, good. I shall call a market dummy text as so on a year as a lay a mission VS Code. Sorry, higher lorem 500. Warbixintan ayaan soo qaadanayaa dummy text waa macnaha okay sari intaas adiyeyna okay waxaan se leeyahay halkan ku kala jar baragraf ka dhig halkan baragraf ka dhig intaan warbixin sidan ha aato document leh meeshaan oo figured image ka fur sawir ka soo muuqalaha su-aalaan kan akhyaartan aan saaro selecti okay sawirka postig soo muuqalaa marka publish aan dhaho kulaa marka page kaaga markii aad refresh dhahdo marka waxa soo geli doona postiga hadda aan soo sameeyay ugu dambeeyay sabab jadid creating a wordpress website for the first time okay marka warbixin oops strong okay I think okay I think kan malaha meel uu ku istaago malaha saa waxaan sameynaa marka ugu horeyso shan calaamada dot dash halaa marka update refresh na marka okay what's wrong qoraalkan loremka dhibaatada uu leeyahay waxa waaye meel uu ku egyahda meeqaano okay waa jumlo aan islahayn war laiska alifo waaye qoraal laiska generation lagu sameeyey waa marka baragraafka meel uu ku egyahay iyo meel uu socdo meeqaano okay I think still runnest okay insert waxaa leedahay kalaan ka turneyn waxaa leedahay insert before after kadib waxaa leedahay plus paragraph control v okay I think update okay might be it create so that's okay it's wrong update it's okay color setting you have any font size on normal advanced css class document I think oh sorry how can I stay title here a lot I can read more regularly okay sorry and waxay bidii xadkan ka bixiyay marka waxaa sameysaa
marka uu horeeyo qoraal yar oo description oo kala ah kadibna read more link ka ku dhufto warbixinta dhameystiran isaga ayaa arki doona insha Allah in marka waxa u jeeda marka meeshaan kanada u jeeda duhu ku jira category business mid kan consulting ay ku jira mid kan consulting mid kan waxa u jeeda uncategorized inuu yeeso oo xalneyna arinkaas halkan tag ee color ma document ku soo laabo categories la category marka xalneyna business ay ku jira kadir kadina update kolabo mloga control r you can see business marka adiga categories inta diyaarsato ayaad marka u mabaxsan kartaa business adeyn ciyaaro adeyn war kadibada something waxaana sidan waxaan aad ugu sharxay course ka wordpress ka aan news ka news website ka aan ku sameeyay hadii aad daneeyaysid waa si fiirin kartaa course kaas okay the last thing waxa contact us page I'm sorry contact us page waxa badan ka bedelina malahan waxa leeyahay waa aad ugu wax badan yahay in map kan waa okay form kan waa okay okay message kan waa okay tag intan aan ka bedelina edit with elementor okay contact waa okay meshan aan hello ka bedelina waxaan dhahayna salaahan info rhymes this or something like that okay rhymes that this so I can description the about core I can telephone can sidoo kale icon ka bedeli kartaa meshan boqolal icon ku jirto ee mid ka arto saaro saa u jeedid waa bedelan kartaa phone number kaaga na waxa aad ku qoro somehow something like that internet in address kaaga qornaysa something meshas adigana okay een kana siin xurba in la active gareyntiisa oo asla faan soo ma in la taabto u baahan oo kaliya bas khalas awjeedada facebook halkaan waxaan gelinaysaa linkiga website ka facebook aad u sameeyaysid twitter ka sidoo kale google plus inkastoo aad u sameeyeen shaqeyn in google plus instagram iyo linkedin hadii u jiro okay so marka aan dhahno update okay and then marka view preview changes intan skater okay wa okay laakiin waxaan rabaa inuu website kaliyo ahaado okay saabjeedadu waa okay and blog wa okay contact us aan fiirino contact us oo jeedid waxaan daan ku soo qornay ayuu halkan ku jira marka adoo business ka aqof ku sameeyaysa ay ku xiran tahay email key wixii een waxaan rabaa markaan arin inaan ka sii hadlo cancel oo setup gareynaya macnaha message inaa waxa la raa email lagu soo diro email kaas uu ku soo dhaco email kaaga sidee marka loo sameeyo arinkaasi waa fiirineyna waxaan tagaynaa go to the dashboard waxaan tagaysaa contact forms midka hadana saaran waxaan umaleyna I think inuu kan yahay xalaya edit wa kana design kana noo samaysan saa u jeedid en okay meshaan waa your name waa khaldada ku jiro hadu waxa noo diyaarsan en div ku jiro name kaaga email kaaga phone kaaga website kaaga iyo warbixinta waa kan adiga oo lagu soo koobay okay your name your address phone iyo your website iyo your message waa kan aso short code ahaan ayuu diyaarsan yahay halkan okay waras okay so marka midka aan rabin waan ka bixi karaa su'aalaha hadii aan rabin in aad phone qaado oo tiras asilan okay gaadirto save aleedahay fiir marka waxaan dhacay control r maxaa ka baxay meesha phone-ku waa ka baxay macnaha okay marka hadii aad u baahanayso sameynaysa hadii aad additional information u baahatan sidaas ay ugu soo dareysa so marka for now waxaan dhigi doonaa su'aali control z oops laba okay sidaas ku sida waxaan tagaysaa mail halkaan muhiim ah marka meeshaan waxaan sameynaysaa markuu qofka message ku soo diray intee lagu soo diri doonaa marka waxaan sheegaysaa meeshaan email kaaga oo message kuugu soo dhici lahaa
كنا حا from it okay ما ذي على ناي راميز تك سؤالان something like that هل كان حق نسا إيميل كاجا بيزنس سؤالان حديد أنا info at راميز تك whatever هذي لو ده سو something كاجا تسوع شو أحبر بلما لان كنا و your subject و short code قفكو حسوا قرا عيال وصو دير دونا your email و okay marka message boo digin sidaan uu noqon doona qofka soo diray message magaciisa email kiisa ee subject-iga waxa waa warbixinta uu ku soo qoray message boo digan waxa waa message-ka uu ku soo qoray waa okay I think it is okay message-ka markii message la diro ninka intaan la soo bandhigi doona hadii error dhaca something ay dhacdo waxaan waa iska message way oo custom ah adigana aad sameysan karto so marka website kana ajin kareyno maxaanay dhiman I think your website got beautiful looking awesome mashallah okay I think beautiful so sabji dimashan warbixintu wana soo gashay hadda aan soo qoreyn okay okay very good think website ka waa aad ayuu qurux badan yahay waxa waa hadii aad u sameyso dad inay aad u dhici doonaan insha Allah in sidoo kale blog I think masha Allah very good salaayahay ma ila had ma okay okay hal mar aan kala aan ilowe waxa waa footer kan sidee u bedelayna waxaan leenahay hal mar customize okay customize ta hasmay karna appearance hatay dana widgets footer 1 wa kana footer 2 anay mid kana dooran footer 3 footer 4 marka footer 1 annal mar image kan looga aan bedelno waxaanay okay delete that Jean Kubrat, I think it's a Korahana and I Primis Tech Kubrat. About Ask, Sienna, Footer 1, no semester. Sidokale, Footer 3, Services, Kwan Y. Kwan Y, about us, and Krillis, Renamishas, Sidokal Marka, Kan Afarad, and Rwana Kibidelo. Wakana Social Iconiska. Social another social camera ku wixii aad ka soo dhigato waaye link yada ku xiran title social media ku qoran contact us akana seena number ka bedelayna salaan halaynay 252 615 888 something like that okay meshan halayna email keen halaynay info at trimis Rhymes touch okay internet and hasa qorna sabr okay save that let's see what happened I think sabr did email ko as bedelay information ko as bedelay karna sabr sidoo kale waa responsive website kan hadii aad fiiriso okay responsive waaye waxaanan waa editkii inoo baahna responsive waa website kan hadii aad si fiican u fiiriso home kadi aan ku laabto okay you can see message waa responsive really aad ayuu u qurux badan yahay mobile ahaan sidaan ayuu u soo muuqanayaa sidoo kale tablet hadii aad ku fiirino tablet sense I was some and I think much better as you can see very good think mashallah okay so I did hoover ki hna shaqala okay un poco la marca incognito ayan ku boqnaya incognito like a lost Rhymes
Wow, beautiful. I think much better. Okay. Asleya intan wa no filanta wa khaladan badal karo majidi an islamim wa okay, very good. That's it, guys. Inta soo jeeday video-ga waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iday aadna wax badan uu ka bedelay level-ka aad ka taagan tahay dhisidda website-yada hadii aad tahay bilow wax badan ayuu ka bedelay hadii aad tahay professional waxaan rajaynayaa inuu kugu soo kordhiyay khibrado iyo fikrado cusub oo horey aadan u arag intaan kulan doono video noocan oo kale sida iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh